nabadda iyo naxariisteeba dhammaantiinba korkiina aato meel kastood ugu daawanaysaan waa anigu oo cabdilaahi maxamed cali oo idinle ku soo dhowaada barnaamij aan si weyn ugu qaadaa dhigi doonno arrinta la xidhiidha go-aanka ka soo baxay maalintii khamiistii golaha wasiirada ee jamhuuriyadda somalilan, kaasi oo noqonaya go-aan ay ku sheegeen kaasi oo go-aan ay ku sheegeen in ay u gudbiyeen dhinaca maxkamadda sare si ay uga soo saarto nidaam ama go-aan doorashada somalilan ee golaha wakiilada iyo tan baarlamanka dhahda weliba golaha deegaanka iyo ta golaha wakiilada oo isa saaran. Waana maaha markii ugu horreysay ee go-aan noocan oo kale ah xukuumad somalilan ay u gudbiso dhinaca maxkamadda sare markii uu yimid muran dhinaca doorashooyinka la xidhiidha sanadkii 2005-tii. Waa muddo haatan laga jooga 15 sano ka hor ayaa sidan oo kale ay dhacday. Haddaba waxaan ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkan, waxaana ila qaadaa dhigi doonaa ninka sawirkiisa halkaasi ka muuqdo oo ah aqoon-yahan ka mid ah aqoon-yahanada Somaliland ee jaamacadda Camuud wax ka dhiga, isla markaasina ka faalooda dhinaca siyaasadda isagoo sidoo kale dhinaca dhaqaalaha dhiga, ayaa marka hore kusoo dhaweynaya barnaamijkana si toosa ayaad igala socotaan halkan. Waa anigu Cabdilaahi Maxamed Cali oo toddobaadkana barnaamijkan aan ku qaadaa dhigi doonno go-aankii khamiistii kasoo baxay golaha wasiirada Somaliland. Go-aankaasi oo dabcan ahaa mid kusoo baxay war-saxaafadeed ay ku qodobeeyeen kadib markii dhinacyada kala duwan ee xukuumadda ee golaha wasiirada ay iswaraysteen in dhinaca maxkamadda ay u kacaan. Taasi aan ogsoonahay in xaalad dhinaca dalabka saama qaybsiga golaha baarlamaanka Somaliland iyo guud ahaanba dhinaca dowladdaba iyaduna ka socoto dhinaca magaalada Buurama iyo gobolka Awdal. Marka ugu horreysa aan kusoo dhaweeyo aqoon-yahankan oo khadka ku jira dhinaca codka waa Maxamuud Warsame oo ku magac dheer Ruush. Maxamuud, waxaan rajeynayaa inaad maqleyso si fiican. Haddaad codka kor u qaadana wanaagsan oo si laynoo wada maqlo haddii la yidhaaha aye. Waxaan horta ku horeyn lahaa horta madaxweynaha ayaa dalka ugu sareeya, waana cidda koowaad ee laga rabo sharciga inay ilaaliso. Waa run. Marka haddii ay sharci la ilaalinayo asalaad xustayba 2005-tii sidan oo kale ayaa laysugu qabsaday doorashada way sida loo qaybsanayo kuraasta golaha wakiilada Somaliland oo ka kooban 2008 way waqtigaasi muran dheer ka bacdi madaxweyne daahir yanaa ay joogay way wuxuu go-aan kusoo saaray in lagu galo doorashada baarlamaanka sidii 6-dii way wada fahmay inuu ujeedo 3-3 kursi baa lagu dhuftaa 2.5 markaas 2-3 noqotaa 6-dii degmo jirka 4 degmo mishan bay lahaayeen sax way hadaba akhriyo go-aanka siduu yaalay wuxuu ahaa doorashada 2005-tii la galay golaha wakiilada sidii 6-dii halka mar baa lagu galayaa way waxaa kaloo la raaciyay shardigaasina wuxuu ahaa in doorashada taa ku xigta lagu gali doono tirakoob waan garta hadaba haddii halkaa wax marayaan halkaa wax marayaan maxkamadda sare waa sharciga iyo dalka waanka ugu sarreysa go-aankaasina waa go-aan sharci way sidaas ayuu ku meel marayaa marka sabab imika madaxtooyadu uga hadasho oo ay u tiraahdo doorashada sidii hore lagu galaya ma jirtaa haddii sharciga laga waramayo way marka adi taasa kaaga soo baxday hadda haddaad igu soo birtana barnaamijkan waa barnaamij si toosa aan idinku soo gudbinayo anigu oo Cabdilaahi Maxamed Cali, waxaana igula barnaamijka la faalaynaya aqoon-yahan bare ka mid ah barayaasha jaamacadda Camuud ee magaalada Buurama waa Maxamuud Warsame Maxamuud Farax Warsame Ruush ku magac dheer
muuqaalkiisana aada halkaasi ka aragtaan. Maxamuud, way hadda dabcan mar walba dee xukuumadda iyo madaxweynaha dalka ayay mas-uuliyaddiisa tahay in doorashadu uu qabto, taasi waa mid iska cad oo aan cidina aanay su-aal gelinaynin. Laakiin 15 sano ka hor go-aankan iminka golaha wasiiradu soo saareen go-aan ka mid lamida waxaa soo saaray xukuumaddii udub xisbigii meesha ka baxay ee daahir riyeele kaahin hogaaminayay, kaasina waxa uu sheegay in maxaan ku dhahdaayey go-aankan oo kalaa in doorashada maxkamadii ay go-aamiso, maxkamad baana go-aamisay. Marka go-aanka ama maxkamad unba bedeli karta, maxkamadan unba iyadu haddana go-aankeedii hore bedeli karta miya? Marka way dhinaca siyaasadda waatay. Aad baan kaaga mahadnaqayaa sharaxaada aad saa u dhigtay, laakiin iyaduna cudurdaarkii xilligaa jiray cudurdaar ka duwan ma iman karaa oo dabeetana kalifi karaa in haddana mar labaad dib loo dhigo? Waa kow, haddaan qodobada soo qaadno qaar ka madaxa ka mid a dhinaca dhaqaalaha saameynta marka la eegayo talooyinka dhinacyada golahan wasiirada madaxweynuhu shir gudoomiyey oo madaxweyne ku-xigeenkuna ku jiro, waxa ay ka hadleen iyaga oo eegaya dhinacyo la xidhiidha dhinaca saameynta dhaqaale. Marka cudurdaarka miyay ku xidhnaan doontaa nooca cudurdaar ee haddana go-aankii hore ee maxkamadeed bedeli doona? barnaamijkan waa barnaamij si toosa haddaad hadda igu soo birteen, anigoo cabdillaahi maxamed cali ayaa idiin soo gudbinaya. Barnaamijkan waa barnaamij aan ugu talagalay inaynu ku qaada dhigno dhinaca arinta la xidhiidha go-aankii kasoo baxay golaha wasiirada war saxaafadeedkii ay soo saareen oo ahaa halkaasi idinka muuqda muuqaalkiisa aad arkaysaan waa qoraalka halkaas saaran ayay soo saareen khamiistii, kaasi oo qodobaysnaa oo qodobo lahaa markii ay eegeen in maxkamadda ay la kaashadaan go-aan inay ka gaadho. Dabcan doorashadan waxaa ku hareereysan oo aynu ogsoon nahay arrimo la xidhiidha dhinaca muranka, la xidhiidha dhinaca doorashada sida loo qabanayo, oo ay ka mid tahay arrintan maxaan ku dhahdaay sida loo helayo arrinta la xidhiidha dhinaca sharciga ayay isugu arooreysaa, iyo sida saama qaybsiga laftiisa. Waxaan jeclaynaa caawa branchkana qaybtiina aad ku yeelataan oo aad ra-yigiina ka dhiibataan si hufan oo qaab saxaafadeeda oo muddo karaan odhan karaa in aan dhammaantiin ba idinku soo dhaweeyo oo aad barnaamijkan kaga qayb qaadan kartaan intaan sida tooska u daawanaysa. Intii kale ra-yay ku dhaafisa halkan way ku dhaafi kartaa.
ninka odayga khadka ku jiray oo ka baxay. Marka haddaynu ka duulno intii uu sheegay, oo ahayd go-aan hore maxkamadeed baa yaalay, marka go-aanka hore sida looga gudbayo ayaa iyaduna isweydiin leh. Marka war saxaafadeedkii madaxtooyadu soo saartay oo halkan idinka muuqda aad arkaysaan, waa muuqaalkaas idiin muuqda, ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Marka si aanu inoogu ballaaran khadka si toosaad usoo geli kartaan hadda barnaamijka, laakiin taariikhdii dib ugu yar noqonaynaa sanadkii 2005 murankii ugu weynaa doorashada wuxuu ka taagnaa qaabka loo gelayo saama qaybsiga laftiisa iyo kuraastuna way ku jirtay. Sidii kuraasta xiliyadaa loo kala gobollada u kala lahaayeen baa waxaa ka mid a gobolka Murudi Jeex waxaa la siiyey 20 kursi, oo kan Maxamuud baa soo noqday oo aan ka qaban doonaa. Waatay Maxamuud, khadka kaa yar go-ay, weli barnaamijka si toosan weli ugu jira haye. Waxa shardiga horta go-aanka maxkamad soo saartay isagu ku noqon maayo sida lixan kale kuma garan, laakiin siyaasiyiinka kale waa lagu gari karaa way xagga kale. Meesha cudurdaarku ka iman kara waa qodobka shardiga weyaan way oo shardigu wuxuu noqonaya intercom la sameeyo. Waan gartay intercomkaasa marka cudurdaar loo raadin karaa, laakiin qodobka hore go-aanka sharciga ah isagu cudurdaar ku marago oo maxkamaddu go-aanka way gaadhay way dhaqaalaha sanadkan hadaad arag hadaan yani 2022 adduunyada waxaa saameeyey cudurka la oran jiray COVID-19 wayna socdaa way. Marka dhaqaalihii dowladda khaas ahaan cashuurihii sidii dowladda ay dakhliga u urursan jirtay way u urursan kari weyday. Waxaa jiray idnaa qaadko kale oo timir la joojiyey oo boqolkiiba 23 uu kasoo geli jiray way marka. Xagga kalena doorashada dhammaanteen inaguma wada bixinaa aabayaasha caalamka ama darayaasha doorashooyinka Soomaalilandna waxbayna ka daraan war. Marka horta qodob dhaqan ku jira oo kaasi waxa weeyaan waa cudurdaar, laakiin uma noqonayo go-aanka maxkamadda la cudurdaar uu ku noqonaya qodob shardigan dabaya waa intercom la sameeyada way. Marka caqabadaha waxaa ka mid a arrinta kale saami qaybsiga oo arrin culus noqotay way way abdullah ay meel adag iska taageen. Hadday noqoto odayada dhaqanka, hadday noqoto dhalinyarada haweenka siyaasiyiinta madaxa banaan way dad waxaad moodaa in gobolku iyo shacabiga inay dadku aad waxaad moodaa inay arrintaa kasoo taagan yihiin way. Marka iyaduna waa qodob meesha waa arrin yaalla meesha oo isnayn la xaliyo u baahan way way. Laakiin itaa lafteeda waxaa jiray caqabaad kale xagga farsamadiina way jiraan oo hadda waqtiga commissionka doorashooyinka qaranku wuxuu u baahan yahay maalinta madaxweynuhu doorasho maalinta lagu dhawaaqo in doorasho la qabayo waa ma haysto marka ugu yartahay 10 bilood war. Laakiin heshiiskii xisbiyadu gaareen wuxuu ku koobnaa waa 2020 inay doorashada gudaha ku dhacdo way. Marka waxaad moodaa caqabaadka anterior ay ku gudaaman yihiin qabsoomada doorashooyinka way wakiilada iyo deegaanka way waatay. Marka haddii la eego, laakiin iyadana sidoo kale miyaan la odhan karin tan saami qaybsigu xilli dambay soo baraarug u eg tahay oo lafteedu dee xilligii hore doorashada la gelayey iyo wax weynoo sidan u taagan oo may jirin golayaashana 15 sano fadhiyeen golaha baarlamaanka oo kale. Marka miyaanay ahayn in cudurdaarun loo raadinayo inay kuwan u noqoto cudurdaar inay sii fadhiyaan dee oo wixii dambe la soco? Horta deedareenka lagu way jirtaa oo dadkan waa la tuhmaa iyaga baarlamaanka ku jira oo waxaa lagada waa marka lasoo hadal qaada doorasho la galaya unbaa qolada gaar ahaan caawada iyo gobolada bariga oo kale xilligaas unbay arrinta saamiga dee ay keenaan. Laakiin taasi waa mid waara wax suurtagala. Laakiin xagga kale arrinta saami qaybsigu arrinta maanta bilaabatay maaha, soddonkii sano ee dambeysada ama inta Soomaaliland ay jirtay way la jirtay oo wax jiray ahayd doorasho jirtay ahayd waqtigii waxay bilaabatay alaad xaristay Cabdiraxmaan Axmed Cali oo goree dhexe daram oo beriga uu baarlamaanka ahaa Soomaaliland
jibaal xigaal oo la isku hayayba masideed iyo toban qaata xubnood iyo labaatan xubnood baan rabnaa way saasuu xigaal kaga tegay daahreyaal markuu yimiday gobolka cawdal waxaa u fadhiyay golaha baarlamaanka lix iyo toban xubnood baa u fadhiyay way marka mati axmed axda qarameedkii bay taas markaa ahayd xilligii shirkii boorama dee axda qarameedkii iyo kii iyo toddobiyo sagaashankii lafteeda haddana markii dambe ha way way waatay marka arrintan iyaduna waxa weeyaan maxkamadda la geynayay mar haddii go-aan hore maxkamadeed u dhacay oo dee go-aankaa hore haddaan soo qaaday mika tusaale ahaan waxaa gobolka maroodi jeex oo kale waxay ahayn labaatan kursi gobolka togdheer oo isaguna qiyaastii inuu lix iyo toban ahaa ayaan aaminsanahay iyo saddex iyo toban oo gobolka awdala oo laakiin dee xilligaa daahiryaala wax ka jaray laftiisu soo saamayn marka waa sidaa waxay ahayn laba iyo toban maya waxay ahayn labaiyo toban iyo labaiyo toban bay ahayn labaiyo toban iyo labaiyo toban ahaan baan marajaynaya way marka laakiin tan way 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 waatay marka waxaan rajaynayaa sidoo kalena in barnaamijkan aan idinla socodsiiyo inta imika si toosa u daawanaysa waa barnaamij si toosa idinka imanaya saacadda dhinaca geeska afrikana xilli dambe ay tahay dabcan uu naguma hadnaqayo maxamuud faarax warsame faarax warsame oo ku magacday ruush oo ku sugan magaalada boorama arrintan markaad eegto dhinaca maxkamadda la geeyey iyo ma sababta u tahay maasaama qaybsiga mise duruufaha kale ee la xidhiidha ina lagu galo bay ahayd tirakoob iyo dhaqaalaha imika aynu isla garanay in adduunyada dhaqaalihii hoos u dhacay somaliland saameyn ku yeelatay iyo maa labada miisaankeeda wadaa arrinkani la tuumi karaa laakiin go-aankaa la sheegaya daaria marka ay xukumadiisu ay u dirtay maxkamadda sare dastuurka maxkamadda sare wuxuu ahaa doorashada labada kun iyo shantii marka unbaa lagu galaya sidii lixdankii marka wareer kuu sheegay kay sharci bay noqotay marka kudno qod male halka cudurdaarka loo raadinaya waa tirakoob ku keliya tirakoobka la odhan karayaa madhicindaala ma hayno ama aynu waanu qaban kari weyno farsama ahaan iyo dad naga caawiya weynay waxyaala waa laga hadli karaa marka tan haddii la eego tan cudurdaarku uu noqdo tirakoobkii lagama gaadhsiin karayo wax iibsamaya maya aragti iibsamaysa ma tay way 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 waxaa kaloo soo jeedinay waxaa jirtaa tirakoob ay samaysay unf b a laba kun saddex iyo toban laba kun afar iyo toban oo ku saraysay shantii gobol ee soomaaliya laga tegtay oo ka dhigay somaliland inay tahay saddex milyan iyo shan boqol gaar ahaan gobolka awdal oo kale wuxuu ahaa toddoba boqol oo kun oo dhowdhow way haddii dad ahaan ama dee qabiil ahaan loo eegay dayla maroodi jeex gobolkii waqooyi galbeed oo kore dee dad baa ka degan haddii halkaa tirada laysku soo ururiyay ilaa wax sagaal boqol oo kudhow sagaal boqol oo kun ku dhow way helayaan haddii taa markaa percentageka halkaa laga qaato oo loo qeybiyo total populationka lakiin laga yaaba ilaa koo ilaa atan kursina heli karaan waatay laakiin dee haddana sida kale marka loo eegido tirada aynaan dee saxda haynin ee tirakoobka aan u jirin oo dee tirada qof kastaaba tiradu doonu dhigi karaa maogtay bariyo galbeed iyo meel dhexaba tirakoob la-aantan unbaa cudurdaar u noqon karta soomaa ha tirakoobka marka wariga optionska kuu sheegaya taa wax waa lagu qaybsan karaa kuu sheegayo waa statistics la yaqaano meesha taalla waxa lagu qaybsan karaa labadii kun iyo shanta laftigeega doorasha soo lama gelin hahay
codadkiis too baxay waxa weye gobolka awdal ayaalkaa laga qaado codkii xildhibaanadiisu marka lasiada geeyo meeshka totalka guud codka ay ka noqonaya haddii loogu qeybiyana waxa labaad ku ilaata kursi ku dhowga kusaa ku heli karaa way marka diiwaangelinada qaarkood baa la qaadan karaa markaudabisa la qaadan karaa oo wax ka yarinta ay ku helayaan waaniga kure optioniska waa lagawada hadli karaa aan ahay lixdanki way marka si kale ma loo dhigi karaayo oo tusaale ahaan inta doorashada sidan lagu galo iyadana dabcan waxaan ogsoonahay codad fara badan baa ayaa dee codadkaa lagu kalaadhaa xisbiyada matalan kii 2500 helay iyo kii 15,000 helay baa kursi ku ayaa golaha wada gala marka hadhow ma lagu soo kordhin karaa xubnood 10,000 ama 5,000 ha soo helaan ama 2,000 hadhow tirar ahaan loogu soo kordhiyo xusbiyada xusbinimo la eegayo weliba oo haddana deegaana la eegayo xal ma noqon kartaa saasi wallahi taa ma fahminayn horta eegda cod unba la eegayo sooma maadaama qofka tusaale ahaan qofkii doorasho xusbi imika xusbiyada hore doorashada u galay xubnaha imika fadhiya ee 15 sano fadhiya dhammaantood ma wada ahaa kuwii berigaa toos loo soo doortay waxayaan qaar badan waa dhaxal waa raggii kusoo cod xigay oo qaarkoodna kamaba soo jeedaan deegaankii qofkii markii hore kursiga ay fadhiyaan uu fadhiyay waana halka ay wax ka khaldan yihiinna waa tan weeyaan iminka ree awdal hadday iminka sida ay ku doodayaan ay leeyihin intan 20 ban leenahay 20-ka wadka lama ballamin waxaa laga yaa 20-ka in 5 kamidi bedelaan 5 kaloo kasoo jeeda tog dheer haddii xaalada caafimaad ama mowd ku yimaado yacni halka ay aqoonyahanka laftigiisu iftiimin kari laan yihiin baa taasa waayo iminka waxaa jira 20-kan kursi iminka la sheegay gobolka maroodajeex waxaay ku waayeen qaar badani maroodajeex laftiisa sii kala baxayo deegaamo sii noqonayo degmooyin degmo aan codkii kasoo bixin markii hore ayaa iminka degmo kale uu qod u fadhiyaa layidhi codkaa kusoo dhawaaday ama codkii wuxuu ahaa codkaa kusoo xigay marka nidaamka gebigiisuba waxaad muddaa inuu khaldan yahay oo dad camisa u kala sareeya baa loo kala qaadaayay muranku halkaa dee waa golaha marka la tago kay waxa ay noo dambeeya laakiin may waa kordhinta sheegay anu la kordhinayo adiga raalliya ta la kordhin kara hadhow oo la kordhin karaa sooma xubnaha waa la soo kordhin karaa xubnuhu may 2-8 bay noqdaa sida caadigaaba lama intaa unbay ahaane waa dastuur intaasi waxaan ka hadlaya dastuuriyan baa la furi lahaa baarlamanka dambe furi lahaa deetana soo kordhin lahaa taan ka hadlay taa wey dan si kooban u dhow taa iminkaba waa la samayn karaa de dastuurku ilan kitaab munasara maaho aan la bedeli karin maahay wax waa laga bedeli karaa duruuftina waa la waafajin karaaye sidaa wey waxa kaloo sahlan baa qodob kaloo sahlan baan ku haya oo anaga hadaan nahay aqoonyan kare odala soo jeedinay ma garanaysaa qodobkaa kale waxa weye haddiiba 16 berigaa hore u fadhiyey markii axdi qarameedka oo kale ee xilligii beelaha haddii awda 16 looga dhigo qolada kale soolo kalena looga dhigo 15 waxaa la samayn karaa qodob kaloo dadku intooda badan ma fahmaan laakiin bal waan sharxi waxaan isku day adiga laftaaga dadkana dhegeysanaya ba inay fahmaan waa qodob kale waxa weeye marka la tago golaha waxaa jira waxa la yidhahda masalan inaan fito heli karno oo haddaanaan go-aanka golaha haddaan go-aanka aanaan ku jirin aan u furin oo maxaa golaha okay golaha miyaan xusbi ahayn maxaa reer keenay ina xusbi baa lagu socdaay maya xusbi baa lagu soo gelaya nene dee mashkilad male lakiin xusbi baa lagu socdaa taa lafteeda khaladku halku ka dhacsan yahay ee aqoonyahanka laftiisu ay kharibayaan baa ka mid tahay in reerka laga guuro xusbi loo guuro waa xusbi aad ka socota lakiin adigoo raalli aqooyahan maxamuud adigoo ka socda haddana gobol ayaad haddana aragti xusbi wadaa dee xusbi aad meesha ku fadhidaa walaal haddaba mushkiladayna haysataa waxa weeye laba system oon anigu aaminsanahay in aanay wada socon karin baa la saddex wadaa dee waa siday weegtay siday weegtay iminka waxa weeyaan khaladka halkuga mid waa halkaa weeye halkaa inaad joogta iminka ingiriiska dee waxa weye nidaam dee dimuqraadiya la qaatay dee qowmiyaduhu saameyn kuma le siyaasadda kuma jirin kuma le marka innaga problemkeenu waxa weeye dastuurkan aan samaysanay ayaa wuxuu waa deeshaan ay dadkii dimuqraadiyadda qaatay ee ilbaxa ahaya aqoontooda durugsaneed ay dee
ay qaateen marka inaga waxay ahayd nidaamkan habkan qabaliga in laga wadtaga ma ahayn waxay ahayd in isaga nolosheena dowladnimo wax laga daro maya waxaad u egtahay waxaanu galay qaabka wuxuu yahay si nidaamku yahay oo runtii daanu saan u arko aada u khariiban waayo dee meeshaba ma soo galayn reer hebel imikataad leedahay cod baanu u baahanay dee xusbi baa ayaa cod ahaan lagu soo gelaya laguma soo gelay reero waa cod waa xusbi waa khalad waa khaladaadka jira waan xusbiga xusbiga xusbinimadii baa kharimato waatan dee lala tegaya kursiga xusbiga la doono loo guurayo maantaba dee xusbiga wadani oo kale kama soo bixin baarlaman markiisii hore wuxuu kasoo baxay xusbi ucud hadday tahay hogaankiisii iminka gudoomiyaha muddada dheer iyo xubno fara badan oo xusbiga maanta fadhiya magaca wadani ku fadhiya waxay kasoo baxeen ama kulmiyii ka tegeen ama ucud ama ucud bay ahaayeen ama udu bay ahaayeen labadaa saddexdaa midun bay ahaayeen ya way aada baad u mahadsan tahay si toosa barnaamijkan aan idiin soo gudbinayo anigoo cabdilahi maxamed cali ayaaba barnaamijka aan u baahnayn muran badan baan maynaya waa iska basiid su-aasha halkaan soo dhigay ahayd maxaad ka filaysaa maxkamadda somalilan hadday soo saarto ayaa isoo idinle aqoonyahanku ka jawaabay su-aashan wuxuu leeyahay waxaynu ka filaynaa in go-aankii hore ee maxkamaduna raaco laakiin cudurdaar dambe uu iman doonaa marka weli murgan ayay u eg tahay inay arrinta murgumayso oo la kala bixi kari waayo barnaamijkuna waa barnaamij si toosa idinka imanaya anigoo cabdullahi maxamed caliya ayaa halkan idinka soo gudbinaya khadka waxaa ku jiray maxamuud faarax warsame oo ku magac dheer ruush oo kamida macalimiinta aqoonyahanada wax ka dhiga jaamacadda camuud khadka ayuu ku jiraa weli laakiin dhinaca internetkiisa ayaad moodaa inuu daciif yahay barnaamijkana waxaynu ku eegaynaa waa go-aankii kasoo baxay golaha wasiirada somalilan sidee bay doorashadii somalilan 15 sanadood bay fadhiyaan golaha wakiiladu iyagu damaashaad bay noqonaysaa haddii doorashadu dib u dhacdo waa meelaan rabay roob igu eri xubnaha baarlamanka somalilan 15 sano ayay fadhiyeen waa wax runtii laga yaryaqsoodo ama laga xishoodo in 15 sanadood xubno baarlamaan oo la doortay ay weli fadhiyaan adduunyada kama dhacdo dunida dimuqraadiga kama dhacaan kuwa dictatorka ama kilitariska ah xubnaha marqura kacaanka ee shuuciga ayaa la fadhiya saacado dhan iyo waxaan jeeda sanado badan la fadhiya oo dadka aan waxba lagneefin ceebbanay ku tahay somalilan in dimuqraadiya sheegaan iyagoo baarlamanku 15 sanadood u fadhiyo sidoo kalena nidaamka lays waafajinayo ee ah deegaamada haddaan dib u eegno dib u tixraacno gobolka maroodi jeex 20 xubnood ayay lahaayeen baarlamankan gobolka togdheer 15 bay lahaayeen gobolka awdal waxay lahaayeen 13 kursi gobolka sanaag 12 kursi 12 kursi iyo 11 kursi iyo 10 kursi gobolka maxaan ku dhahay saaxil oo kale marka tiradii sida ahayd ee 10 tobanada ahayd ayaa loo baahanyay in baarkood loo kala tuuro dhinacyada bariga iyo galbeedka si saama qaybsigu ugu dheeli tirnaado waana arrinta u baahan in aan laga warwareegin cadaalad bayna noqonaynin in gobolka togdheer oo kale u yeesho 15 gobolka marudu jeexna 20 yeesho walow dadka qaarkood ku doodaan labadaa gobol weli tiraa ka maqan haddana marka loo eego tirada dhinacyada gobolada kale gobolka sanaag oo kale iyo gobolka sool iyo awdal iyo selal oo awdal ku hoos jira waayo tirada loo kordhiyo ee laga kordhiyo gobolka awdal ee dhinacaas ama qaybsigu khasab maaha in wada tegayo bowr ama deegaamadeeda la xidhiira dhinaca kale selal buu tegi karaa oo gobolka maxaan ku dhahday selal laydhaa ee seyla caasimada u tahay bulshada halkaa degan lafteeda tirada tira ka gooday markii doorashada la galay ee cod iyo qof noqotay ee laga soo gudbay nidaamkii xadi qarameedka doorashadii 15 sano ka hor dhacday kuraas bay ku waayeen tana dadka qaarkood waxay ku doodayeen haddii lays tiro koobo tiro koobka laftiisa ree awdal cod bay kusii waayaan kuraastaa kaga sii yaraanaysa waa dood iyaduna jirta weyaan
halka dadka qaarkoodna ku doodayaan ay leeyihiin maaha waxba kama lumayna, kuraas badan bay helayaan. Arrinta kale cadaalad darrada iyaduna ka jirta, cadaalad darrada iyaduna dhinaca codka waxaa jira xildhibaan 1500 inuu kusoo baxaa laga yaabaa inuu u yimaado xildhibaan 15,000 oo cod layidhi waanaad kusoo baxdaa. Marka taasina taa weeye. Talabaad iyaduna waxa weeyaan arrintan la xidhiidha dhinaca codadka sidii loo qaybin lahaa iyo sidii kuraasta la isku leekaysiin lahaa. Haddii aniga lay weydiiyo go-aanka maxkamadda qoraalka halkan soo dhigay, maxkamadda maxaad ka filaysaa? Waxaan ka filayaa go-aan xukuumadda iyadu ay filayso uunbu ka soo bixi karaa, waayo dee nidaamka dowligeena soo aragnay baa saa u shaqeeya. Allahuma inay da isbedelaan wax mooyaane. Xusuusnoona guddoomiyaha maxkamadda iminka fadhiya 15 sano ka hor muu fadhiyin, waa mid kale oo guddoomiye kale weyn, guddoomiyihii xilligaa go-aamiye. Waxaan maynaa anu noolayn baan maynaya hadduu noolyahayna ilaa cimrigiisa ha u dheereeyo, laakiin wuxun baa igu leeyah malaamaba noolaba. Guddoomiyihii xilliga maxkamadda sare maaha sistemkii iyo nidaamkii, laakiin waa yaallaa iyo hanaankii beriga wax lagu kordhiya. Cudurdaarkii beriga yaallayna ma yaallo, cudurdaar ka duwan baa yaalla. Cudurdaar la midina u jiraa runtii, tirakoob kii la waayey awgeed ha lagu galoti. Marka sidaa aqoonyahanku sheegay, lixdankiina yaan dib loogu noqonin oo lixdankii waxba yaan lagu qaybsanin. Waa mid cadaaliya oo si aan cidba loo dhicin oo tiradiis codadka ama kuraasta awdal iyo la siinayay yaan lagu salayn xilligii lixdankii. Waa dood xalaalata lafteedu. Sidoo kalena gobolka Maroodi, Jeex oo kale iyo Togdheerna maadaama tirakoob jirin yihiin labada ugu badan dad ahaan marka la eega la yidhaha waa kuwa ugu badan oon dood ka keeni karin, iyaga laftoodu waxay u arkaan cadaalad darro inay ka jirto. Marka cadaalad darradu ma taallo oo keliya oon dhinaca galbeedka iyo bariga iyo laakiin bartanka laftiisana way taalla. Waxaa kaloo iyaduna isweydiin leh, dadkan beelaha loo riixayo ayaa sii beelaa bahashan qabiilada ama beesha la yidhaha waxba kuma qaybsamayso, kuma qaybsanto haba yaraatay waxba. Saas awgeed waxay noqonaysaa in la isweydiiyo waa maxay sida ugu habboon ee loo samayn karayo in doorasho ay dhacdo. Doorashadu waa taa weye, anugu waxay la tahay doorashadu in waqtigeedu dhacdo oo meesha laga saaro xubnaha 15 sannadood fadhiyey meesha in laga saaro oo xubno cusub oo daraya ay soo baxaan aynu u baahnay. Uma baahnin 15 sannadood inay meesha fadhiyaan xubnahan baarlamaanka Soomaaliland fadhiya. Way nagu ceeb fool xumo weeyaan Soomaaliland baarlamaankeedu, anu saasaan u arkaa meel ka fool xun ma arkayo. 15 sano niman la doortay 5 sannadood inay 10 sano dheeraada sii fadhiyaan wax ka fool xun ma jiro, wana cadaalad darro. Xataa lacagta ay qaadanayaan baan u arkaa inay tahay mid sharci darro, waa iyagunba isku kordhiyey ama golaha kalenba u kordhiyey. Shacbigu marna dib loogu noqday lama odhan doorasho dee waa idinkaasi fadhiya, dadweynaha xataa xabo lama weydiin. Xataa hab dadban oo wax loo weydiiyey bulshada ma jiro, iskada habkii tooska ee codka. Saas awgeed doorashadan inay dhacdo mas-uuliyadeeda koowaad dowladda iskale, cid kastoo hogaaminaysa, madaxweynaha dhigtay saarantay iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo golihiisa wasiirada arrimaha gudaha ha u horeeyo, waa arrimo gudaha weyn. Marka habka doorashadu u dhacayso ma noqon karaa mid awdal oo keliya lagaga dhawaaqo. Waxaa sidoo kale jira goboladan Togdheer iyo Hargeysa ama Maroodi Jeex dad ku dulman baa jira laftooda aan cod ku lahayn ama awdal dhexdeeda lafteeda baa jira ku dulman. Yacni sawirka la muujinayo ee la odhanayo ree awdal bay wax ka maqan yihiin, keligood wax kama maqna weeyaan, iyaga laftoodu inay dheeraadsa siiyaanna maaha, keligoodna inay yidhaahdaan codad baa naga maqan iyo dad baa naga maqan maaha. Marka reera looga hadlayo dad fara badan baa jira oon cod lahayn runtii, ama reera badan iyo deegaamo isla Soomaaliland dhexdeeda. Marka marnaba miisaanka cadaaladeed lama saari karo hanaanka ku salaysan beelaysiga, waayo hanaankaasi wuxuu mar walba noqonayaa mid farcama, beeluhuna waa kuwa sii farcama sii kala abtirsada. Adiga iyo qof aad isleedahay suquula tiim waxaa laga yaabaa kala qolad noqonaysaan, haddana waa hubaaltaasi meel baad ku kala baydhaysaan. Saas awgeed doorashada maxkamadda su-aasha ah maxaad filaysaa, inaan la kusoo qoray
ana waxaan filayaa in ay soo bixi doonto go-aan odhanaya doorashadu ha dhacdo saanaan u saadaalinayo way khaldanaan kartaa waayo wax kaloo bedeli kara ma jirade doorashada waxaa bedeli kara uun in madax taabasho la sameeyo oo lays tirokoobo saas awgeedna tirokoobku marka uu dhaco in had lagu saleeyo kuraastii sida imika qoyaankii khadka ku jiray uu inoo sheegay aad buu mahadsan yahay khadka ka go-ay marka anu aragtida cabdilahaan barnaamijkan laan kasoo gudbinaya waxa weeye dadku qofku aragti uu lahaan karaa aragtida ii muuqata waxa weeyaan hanaanka meesha yaalla in la bedelo marka ugu horreysa waa in daanka laysku qabto la adkaysto shan iyo tobankan sannadood xubnaha fadhiya in meesha laga qaado ee kuwii doorashada tooskaa kusoo baxay qaar badanaanay ahayd waa kuwii laga daba keenay layidhi codad bada haysha tiro cod badasha adduunyada kama dhacdo qof doorasho intuu 4,000 helo ama 3,000 intuu helo ama 10,000 helo intuu qof kale helo la yidhaahdo doorashadii kii kusoo xigay codka la siinay somaliland bay ka dhacdaa waxay kursiga qofku baneeyo ee geeri ahaan qofkii geeri ama caafimaad dartii u banaanaada waxayd in dib doorasho loo geliyo laakiin hanaanku aad buu khaldan yahay shan iyo tobankaa sano shan ka mid a fulinta shuruuddii ahayd in dildiwaan geliyo waxaa ku guuldaraystay xisbigii udub ee hogaaminayay madaxweyne daahir riyaale kaahin oo isagu ahaa kii sharciga iyo nidaamkaa kasoo helay ay fartay baan idhaahdo maxkamadii xilliga uu u diray sidaas awgeed guuldarada noocaasi waxay raacday xisbigii udub maxaa kusoo xigay tobankii sane ka dambeeyeyna dowladda xisbiga kulmiyey ayaa mas-uulka ahayd 7 sano ama 8 sane hore iyo intan ka dambeysay ee iminka xisbiga kulmiyey hogaaminayo iyaguna waa guuldarre ka raacday in ay tirokoob sameeyaan waa la sameyn karayaan aaminsan tirokoobka laakiin mar walba cudurdaar dhaqaale nabadgelyo duruufo weliba bariga inta badan somaliland bariga oo hadii jeer la yidhaahdo waa gobolada bariga xeebida ka dhaca waynu ogsoonahay ayaa la yidhahdaa waa suurtagal maaha bay yidhahdaa iyo dhinaca dhaqaalaha tirokoobka laftiisa ayaa walaac laga qabaa isaga laftiisa ayaa ah wax dhalin kara khilaaf kale oo madax taabashaa taa lafteeduna waa arrin jirta oo dadku ay ka baqayaan dadka madaxdii markaad la sheegaysata si gaara ula sheekaysato waxay ku odhanayaan tirokoobkaasi dhibaatadiisu leeyaho dee waxbal waxaad kasoo qaada adiga laftaada ama aniga ama cid kale oo tirokoob degmadii u deganaa la yidhaahda waxaa kaa badan degmada kugu agxigta haday xaqiiqo tahay waxay u arkayaan in tiradoodii reer hebel hoos loo dhigay tirokoobku laftiisuna dhibaatadaasu leeyahy ya waa dhibaato iyaduna jirta taasina waana ta ugu weynee la sheegaya in ay markaasi ay ka warwareegayaan madaxda somaliland in markaa doorasho ay qabtaan aan idhaahdo afti ama tirokoob ay sameeyaan marka taasina taa weeyaan arrinta kale ee iyaduna isweydiinta le ayaa waxay tahay arrintan la xidhiidha dhinaca maxkamadan lafteeda go-aan hore loo soo go-aamiyey in loo geyn doono ay waxaan ogsoonahay inta badan cadaaladda iyo sida ay u madax banaan tahay maxkamadaha somaliland waan ogsoono waa dhibaatada ugu weyneen haysata weeyaan in bulshadu ay mar walba fisho ama ciddu ay fisho in ciddii hadba awoodda leh in loo adeegayo taasina waa khaladaad u baahan in la saxo haddii ay jirto markaa xilligan inkastoo kooxda cusub ay jirtaanan aqoon badan lahay laakiin meelo badan oo cadaalada hadaad eegto waxaad garan kartaa in qofkaasaan ka qabanayaa waa cabdulaahi barnaamijkaad si toosa ugu jirtaa kusoo dhawow xageed kasoo hadlaysaa magacaagaad u maadsan waad mahadsantay soo dhawow waa tay haddaan furay waa idinka raalli gelinayaa haddanba khadka la furay maan ogeyn uu khadku xidhan yahay marka cabdicasiis xageed kasoo hadlaysaad u maadsan ku saabsan yahay labada doorasho iyo somaliland soo maha
hahay hahay si toos ah ugu jirtaa barnaamijka waxaanu ka hadlaynaa go'aanka maxkamadda ee golaha wasiirada way codkana kor u qaadaa dumaas ee maadiya gaabiyey salaamiga mar kale adan salaamiga way shuruu barnaamijka een salaam guudna shacabka iyo sidoo kale Soomaaliland meel kasta oo ka jira oo salaamiga degdegga ammaanka hadaan soo noqotaan ee wixii kala ee sore waxa uu maamulaa salaad waqtigeeda la tukanaa way ana qofti maamul doona ee hadaan loo kala bixiyo qaran ee jamhuuriyadda Soomaaliland waanu maleynayaa inay sabab ku hayaan dad meel kale wax laga hagaajiyo ee si aan ka garsoon ku tirin lahaa waanka maxkamadda hal isbuuc si ka soo baxana Allah qaato ayu xukunka badan aan hayo ama sida waaqaca boqolkiiba sagaashan ee waa la isku raacsanyahay doorashadu inay qabsoonto laakiin waxaa buuq kiciyaha adiga jamka doorashada soo dhawaato xildhibaano badan oo aasti sharciga ku imaan oo gobolada bariga iyo galbeedka aan ku yaro saxe laakiin dad wala soo doorto soomaa xildhibaanada leedahay bariga galbeed labadoodaba way taasan waa waxa saxda laakiin hunta marka lagu lagu dego ay toosan ee fadhiyeen reesha bariga iyo beelaan wax magaalada ka hadlayo iyo iskaal wal wal hayaa baad baad tuna ma lahayn iga magac soo dhigay saddexda xisbiin oo dhanayna marka aan xisbiin ugu soo galayna ha marka la yahay goorsha la qabto waxa waxa mis magaraa iyo leeyahay sama ka salaas ama qayb siyaasadeysa sida sharciga yahay kala diiwaangeliyo nidaam kale nidaam garayo way waatay maanta kale sidii hore waagi daahir yaalaya maxkamada isla garteen iyo labada gool isla garteen ha lagu galo kadibna cada laakiin xageed nagala soo hadlaysaa marka hore sadar hore oo intaas lama maqlayna jarmal ka soo hadlaysaa way marka adigu go'aanka maxkamadda haddaad eegto aad fili doontaa muxuu yahay haddii maxkamadda loo diray maxaad filaysaa maxaad adigu is leedahay ha ka soo baxaan go'aanka maxkamadda inagoon kaba hor dhacan laakiin haddii la ilaaliyo sidii 2015 way dib loo dhigi maayo doorashada booshada toosan oo dib loo waxaan soo dhamaaday waxa maxkamadda go'aanka soo gaaray saaraga maxkamadda joogana waxa soo gaaray iyo dadka oo kale iyo waan wanaagsan ka soo saarayaan waxa maanta diyaar u yahay marka laga yimaado waxaan jiraa lab sigir ka leeyahay waxa sama qayb si baa dhiman walaal waxa diyaar u tahay maanta doorasho baa dhacda labada doorasho baa dhacaan way marka laakiin sama qaybsiga iyo arintan ka taagan bariga bariga barigu maba xoogana dad badan oo hadalhayaan ma arag runtii ma arag shir la qabtay oo aad u xoogan laakiin dhinaca galbeedka Soomaaliland siiba dhinaca gobolka Awdal iyo Salal marka maxaad taas taamiyeen in mudnaan la siiyo cabdillaahi marka runta laga hadlayo Soomaaliland waa in istaqaana marka runta laga hadlayo qodobka hadda runta laga sheegin ah laga sheegay waa been beentu waxa ma way beeshan dowladda sharafta badan ee degdeg biirsay halka ma maqnaa way seenaga maalay waxa maqan ma jiraan beeshan bariga banka wax ka maqan ma jiraan oo sidii wax ka maqan ma jiraan beeshan dhahay heer shaqo saxaaqna way ma jecleyn in beela ka dhigna ma jecleyn laakiin wiina la gelisaa khasabood waaba nidaamka ay ku socotay u egtahay laakiin bal adigu markaa waaba la iskaa weydiin karaa laftaadu xageed ka soo jeedaa markaadu adiga cid wax ka maqayn maba jiraan baa tiraadu xageed ka soo jeedaa markaa marka hore abdullahi reer Soomaaliland dhan waxaan ogaanaa hal family baan u aqaanaa way waa sax weeye laakiin haddana deegaan markaan hoos ugu dego waxaan ahay nimanki laasaano baan ahay way kama dheeriyo shirka arrimaha dibadda kama dheeriyo si wanaagsan way adu reer laasaanood batay aad baad maasantay waxaan hubinayo in ma garanaysaa dadweynaha dhegeysanaya barnaamijka toosa ula socda adiguna khadkaad soo gashay
dhinacnana waxaa tii cid wax ka maqan ma jiraan baa tii marka waa hadal aan dee jawaabtiisa laisweydiinayo waa ninkaasi meesha aan cidna waxba ka maqnayn u joogaa ama uu kasoo jeedaa maxay tahay bay noqonaysaa su-aasha taasaan su-aasha ku weydiinaya aad bad mahadsantahay mahadsanid way somaliland beeshay doontaa noqotay wad ilaahay meeyaana wax naga maqan ma jiraan way wixii la deydeeya boqolada reer shasxaaq lagu shaaqeeya way way aad aad bad mahadsantay mahadsanid aad baan kaaga mahadnaqayaa aad bad mahadsantay mahadsanid way ninka odiga se wuxuu kasoo hadlayay magaalada wuxuusheegay dalka jarmalka waad maqlayseen waa barnaamijkeena ugu maanta lagelinaya beelaya carabka lagu dhufto laakiin dee waa marka golahan baaba ku salaysan iyo nidaamka qabaelkuna wax jira dee lagama gayoon karo runtii sida looga gudbaa waa adagtay dhinaca ra-yigan eegaya ninka odiga la idhaahdo nasir maxamed ayaa wuxuu sheegayaa in qof helay oo haddana wuxuu xoojinayaa tan rayiga in doorashadan laysku xijinayo qofka cod yarun baa qofkii soo gelaya laakiin waxaa xusuus mudan in isla gobolkaa laftiisa isla gobolkaa laftiisa un ciddii kasoo baxday un lagu bedelayo oan gobol kale lagu bedelaynns laakiin waa isla xusbiyadooduun baa lagu bedelaya watay aniga intaasaan kusoo koobaya barnaamijkan runtii waan idinka mahadnaqaya barnaamijka toosa halkan igala socotay laakiin waxaynu eegaynaa bal xakamadda waxaynu ka filanno ana waxay la muuqataa in doorashadu ay dhacdo aragtida aan aaminsanahayba ah in doorashadu dhacdo si looga wixii khaldamay loo soco weliba tii aan ku doodayay goordhoweyd oo ahayd in doorashada marka ay dhacdo in xubnaha baarlamanka ee dambe in dastuurkana dib u eegaan tirada baarlamankana la kordhiyo amaba tirada xubnaha kale laisku celceliyo oo khaladka ay saxaan laakiin 15 sannadood in lagu daro 2 sannadood kaloo murana iyo 1 sannadood dambe oo murana ma fiicna taasaan kaga baxaya qodobka kale iyaduna waxa weeyaan arrintan go-aanka maxkamadda waxaa ku jira oo aan dareemayaa inuu jiro 2 doorasho oo isa saaran 2 doorasho sidii loo kala reebi lahaa ayaa aniga ii muuqata nuxurka maxkamadda lala tegayo ee maxkamadda laga filaya waxa weeyaan in 2 doorasho lakala qaado laakiin waxaa fiicna in laisla qabto arrinta cajiibkana waxa weyaan mucaarid somalilana oo maanta cabanaya oo doorashada iyo arrimaheeda ma jiraan dhammaan kuwii aan la xidhiidho dhan waxay sheegeen arrimaha hoos u wadaan jeclayn ay saxaafadda u waramaan jeclayn in cabashooyinka ka jira boorama ama awdal dhinaca galbeedkana aanay si toosa uga waramin walaa xusbi kulmiye walaa wadani walaa ucid mid ka waramaya ma jiro marka dhinaca galbeedka ay kasoo eegaanna waxay u arkaan in xusbigii laftiisii gobollada ay kasoo jeedaan hoggaanku inay arrin ay u tashadeen tahay marka xusbinimadii baa daciifsan saas awgeed waa in la eegaa in 2 doorasho lakala qaadi doono golaha deegaanka iyo golaha baarlamanka waa 2 doorasho aada u culus dhaqaal ahaan olol ahaan duruuf ahaan iyo bulshada lafteeda oo la tartansiinayo waayo waxaad qiyaastaa 280 cod kursi weeyaan oo 3 lagu dhuftay oo 3 xisbimid oo 280 soo sharaxayo iyo golayaashii deegaanka oo kala duwan oo midba gobol 7 ama meelay yihiin ba tirada yihiin ba tirada ugu badanna xergiisa tahay oo iyadan lafteeda wax laga dhimayo saan qorshe weeyaan maqlay lafteeda in laga tirada laga dhimo tirada xubnaha golaha deegaanka in la dhimo marka 2 doorasho ay sasaaran 2 doorasho waxay baahan yihiin in lakala qaado ama si hub iyadoo isla ogol yahay golaha deegaanka iyo golaha baarlamanku inuu dhaco oo saami qaybsigana dib loo dhigo aysaa ku dhacdo golahan deegaanka iyo qaabka lagu soo xulayna waa dood kale iyaduna u baahan xisbiyadu way liitaan oo nasiib daraday ka mid tahay somalilan haysataa xisbiyada cidda soo xulaysa dadka soo xulaya golaha deegaanka iyo xubnaha baarlamanku midna awood kuma laha waa habkan aynu ka hadlayna aynu diidan in afka ku dhufano ninka odiga imika ugu dambeeyey uu ka hadlayay ayaa lagu soo xulayaa beelaysan waana ta wax kharibaysa waana tan keenaysa in kuraasta hadhow guurguuritaan iyo hadba dhinac xisbiyada u guuraan
marka doorasho inay dhacdana waa daruuri. 15 sannadood niman iyo dumar, waliya dumar kuma badna, waa hal keliya oo aan cod ku imanin baa layidhi, oo xuban sharafeed ah yanii lagu keenay in golaha baarlamaanka ku jirta. Inta kale waa rag, ragaashi kuwii tooska raggaasi toos loo soo xurlayna saan sheegay, maa qaar badani waxa ay ku yimaadeen codkii yaraa ee marka hore lagu reebay. Yanii qof la yidhi cod yar baad heshay, hebel baa kaa cod batay oo le codkii mana jiro cod dee go-aanoo laleeyahay intaasaa lagu hadhay, anuu mahayo tiro ya. Marka qoraalka halkaa ka soo baxaya, qoraalkan meeshay ku dhijisan ee ah war saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliland ay sheegay in maxkamadda laysla tegayo oo maxkamadda loo gudbinayo, anuu waxaa rajeynaya maxkamaddu inay tiraahdo doorashadu dhacaysa iyadoo libaysa saaran in la kala qaadana waa fiicantay, laakiin uma badna in muranku hadhayo iyo qaadacaadu sidaa ay sheegayaan. Laakiin haddana dadku beel maaha keliya, waa been bal isku sheegay dad maqasho, beel gobol keligeed hadlaysa, haddana sii beelay tahay, way qaybsan tahay, raasas bay u kala baxdaa. Marka qabyaalada waxba laguma qiimeyn karayo. Dhinacna awda la wanaagsoonayo, loolan siyaasadeedo cusub baa ka jira oo ah kulmiyihii hore iyo kulmiyihii dambe, geedi cusub oo siyaasadeed oo gobolka awdalka jira ayaa isuguna jira, oo xaqiiqa taasi wan ogsoonahay. Dhinaca inta hoggaanka siyaasadeed iyo inta kursi doonka iyo inta xil doonka iyo inta qaban qaabinaysa inta wax doonaysa ayaa geedi siyaasadeed baa jira. Madaxweyne ku-xigeenka oo dhinacu kasoo jeedo maaha dhinac kale, ayaduna jiraan dhinaca xisbiga kulmiye inay usoo ciirayaan oo marka hore laga yaaba inay xisbiga wadani ahaayeen, oo sidaa xaqiiqadu tahay weyaan. Markaad dhegeysood, aad u dhegeysateed la hadasho xubnaha siyaasada ee hoggaankii kasoo jeeda deegaamadan ee la sheekaysato, waxaa kuu cadaanaysa loolan butaacay oo ah gudahooda in uu cudurdaar u noqdo kan kale ee dhexe ee guudee saami qaybsiga oo qodob dee jira oo sax ahaa, laakiin xilligan uu soo kacay laftiisu ay mas-uul ka tahay. Haddaad u fiirsato dhammaantood inta saami qaybsiga maanta ka hadlaysa xisbiga kulmiye ahaayeen, waxaanay kasoo jeedaan dhinaca madaxweyne ku-xigeenka ayay hoggaamkiisii dhaqameed baa dhinacan kasoo jeeda. Taas waxaa ku cadaynaysaa in uu jiro isbeddel geedi dhexdooda oo dhinaca gobolka awdal iyo selala, weliba gobolka awdal dhahne, in kaasi keenayo in arrintan miisaanka yeelato. Laakiin go-aankan maxkamadda inay ku qanci doonaan iyo in kale, taasina waa doodayaduna taagan oo xaq bay u leeyihin diidmada iyo ogolaanshahaba. In saami qaybsiga la eego oo tirada cadaalad laga dhigaana waa mid saxa, laakiin xilliga iyo 15 sannadood ma sii fadhiyayaan nimankii 15 sano fadhiyay, taasina waa dood iyaduna taagan. Ana waxay ii muuqataa in doorasho ay dhacdo. Dastuurkana dib loo eego, qaabka loo kordhinayo, laba siyood baa loo samayn karaya si ay la muuqata, inkastoona sharciyadaan ahayn, laakiin habka caalamka marka loo eegan barbar dhigno, xubnaha waa la kordhin karaa sida ka dhacda deegaamo. Dalkan UK bay ka dhacday meelo la kordhiya jira, yacnii waa la waxa la gaadhsiiyey, tiradii lama kordhin, deegaankii baa la ballaariyey. Inta ka soo baxaysa, inta yacnii codka yeelanaysa tirada codka, marka waa in la habeeyaa oo wax laga bedelaa. Dadkuna maaha inay ku qaybsamaan doorashada soo socota oo xisbiyadan aan hadhow xisbinimo ku fadhiisanayn baarlamaanka laftiisu inay ummadda sii qaybiyaan. Watay caawdha ma wadi karaa. Aad baad mahadsantihiin barnaamijka, waan idinka mahadnaqayaa. Intiina mar dhowdan baan baalka khadkana furay raalli haada, waanan idinka mahadnaqayaa. Falsamayaqaanka caawa ma doonayo inuu khadka idin furo, ayaan maqaynaya. Aad baad mahadsantihiin. Meela joogtaanba waa anigu Cabdilaahi Maxamed Caliya, toos baan barnaamijkan idiin soo gudbinaya. Todobaadka dambena barnaamijka idin ku eegi doonaa dhacdooyinka geeska Afrika way iska badan yihiin, laakiin dhinaca Soomaaliland baan jeclahay balan arrimaha taagan laftooda aanay noqon kuwa ay hadhayaan kuwo kale, oo iyaguna dantooda inay dhinacan ay ka hadlaan baa wanaagsan. Waayo doorasho ayaynu doonaynaa inu gallo si aynu badnalo 15 sannadood xubno fadhiyey iyo golo deegaan oo dhalinyaradana fursad loo siiyo. Anigu dhalinyarada kuma jira, waa naafsana dhalinyarada, laakiin waa taageersanaha dhalinyarada. Hadii ala dhalinyaro sheegan maayo wali. Aad baad mahadsantihiin meela joogtaanba. Waa Cabdilaahi Maxamed Cali oo idinla isma dhaafno intaan dib u kulmi doono barnaamijkan. Barnaamijka lamidana qodobada kale ee xiisala aynu soo qaadan doonaa, aynu kaga hadli doonaa, laakiin doorashada la soco waa loo baahan yahay in doorashadani ay dhacdo oo sidaa ay tahay ay ku dhacdo. Waa tay.
barnaamijkan intaas ayaan kusoo koobaya. Waa aniga cabdilaahi maxamed cali oo idin leh isma dhaafno toddobaadka dambe ayaynu dib u kulmi doonaa inta barnaamijkan barnaamij lamida aynu ku kulmayno wixii fariimaana halkanaad ku dhaafi kartaan, sidoo kalena youtube-ka lama qumacay aad kala socon kartaan barnaamijkan haddu ku dhaafo, iyadoo mararka qaar kana barnaamijkan laftiisa tv-yada qaar laga sii daayo. Hadhow ayaan idin soo sheegi karaa wixii barnaamijyada tv-da la socota intiina internet-ka la socota. Aad baad mahadsantihiin. Waa anigu cabdillahi maxamed cali oo idinla isma dhaafno, sidaas iyo nabadgelyo.